dagaaladii ugu waaweynaa ee saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi al-Qaadisiyah. Ciraaq meeshan la yidhaahday ku taalla. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iran ba ka talin jirtay. Dee caasimadoodii madaayin waa Baqdaad dhinaceedaba, kama foga. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaasi Iraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqol oo kun oo gaala iyo 30,000 oo saxaabaa bay sortaageen iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatul mubashiriin ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhaahdo oo jananadoodii waaweynaa ee laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentali siday u fakarayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal u dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyay, mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey. Saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Mathalan, mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibn Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo u tilmaamo waxaan soo saaray gaajo iyo dhaqaale doon hadday tahay inaan dhaqaale bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetiska ayaa la waday, dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda fars yaroo gaaban buu wata, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee nin ay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibn Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo duul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka mid uu faraska ku xidha. Dabeetana uu kasoo dhaadhaco, xag uu soo dhaadhaco, waxay yidhaahdeen boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi boqorku isaga ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaanna sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinka ii yeedhay ama maca hubkaygaan gelaya ama waa iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daaya. Isaga wixiisii situu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey markaa, maa jaa bikum, war maxaa idin keenay? Abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya kasoo, maxaa idin keenay? Sahari uga timaade. Wuxuu ugu jawaabay, Allahu ibtacathana linukhrija man shaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxda wa min diiqi dunya ila sicatiha wa min jawri ladyaani ila cadli lislaam. Ilaahay baa na soo bixiyey inaanu ka saaro dadka ciddii uu doono addoomahaysa addoonsanayaanoo ilaahay addooma u dhigno. Waxaan u soconnaa buu leeyay inaanu biniaadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan. Ilaahay u qura inay dadku addoomo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu soconnaa buu leeyay. Ibaadadu ay ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kale u soconnaa buu yidhi inaanu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saaro, balaceeda u saaro. Haddaba ninkan kaarbatiyada cascas dhigtay carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhiga ka saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiimo ulama fadhiyo weyn, kaarbatiyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiya wax weynoo qiimo uma samaynayso. Waxaan waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduunban kaa bixinaya waxaan kuu saaraya maxay? Ballaca adduunkan ku geynaya buu leeyahay. Waxaan kala u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladiisa kuu saaro. Yacni mowqif kare wuxuu sawiraya ninka kani walow uu meeshan nin ka xoolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhiganta inaanu jirin, inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilaahay wuxuuna wuxuu ina leeyahay xataa haddii sida kale oo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum ulaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa layidhi, ha murugoonina. Idinka koreeya haddii iimaanu jiro, daad rumaysan tahay rabbiga ayaa ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno, oo saxaabadan reer maka aha ee nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbiyeysay u muuqdeena,
ان ماركي بيت المقدس مسلمين تاي فورتي بيت المقدس نيكا فورنا عيدا كاسنا نيكا لو عشرة المبشرين هو قامني عبيدة بن الجراح يا عيدا مدوتي دبيتنا قولدي مسيحيين تيميشي جوكتي وحي إلى هذين شرطي فرها صلح ما نقلينا ساسانا نريد كله شيرينا لكن فرها وحن بنودي بين أمير المؤمنين كينو هاي ماضو ساقانو فراكوري شيرينا سيديبو كصابح أبو عبيدة عمر بولاها اللو حديني مكي ساسي إلى هذين دي هداد نوي مخاري ساكالي عمرو صابح وعربا فروه بيت المقدس إنو لو ريقو ان مشنا سغفره لو ديبو معاهده دي لغلينا سداسي اي كو هرغش وسوس علي مركو ماشين يرو سو جري اي و خصو مري دول ديديو روب هليو دوبا ميدنا دبتن دابدي وفوشنانت عمر كدا دغي او لبدي كبودنا لبخاي ايو لبدي كبودنا هلكن كو سو قاطي نيفكي سينا سو هوغامي دوبدين اسكا سو دخ سوداي aba ubayda yaa ida madii muslimiinta ragii soo dhaweynaya ka hor yimo aba ubayda wuxuu yiri umaro ma matchalin ma yusrani anna ahlu albaladi istashrafuk hadithka hakim warinayo in magaalada dadkeedii madaxdeedii ay ku arkaan sidan adigu ninkan faydana cagaar dhoobada kale ah in lagu arko ma manchali bulay umaro ereygi wuu dhibsaday أدقى عيدنا أوه لو يقول هذا غيرك بيري أبو عبيدة وحن شعلان الله مدان أدقى هينون إله أبو عبيدة أدقى وكاحشوني أقول لي لكن وان عقابي لها أنك لو أنا أدقى هيني إنو إياي ماركا وكاحهم يقول لي لو غيرك قالها مدان أدقى هين موركا سكا صباح أقول لي دبتنا ومروح ودبو قول نقضي التاريخ دودي أبو عبيدة أبو أقيي لكن waxa yar rabuun isagu amirul mu'minin ku muqda amirul mu'minin haga darkii heebada inuu meesha yimaado laakiin umar ruuxu ku leeyahay waxaanu ahayn inna kunna dhalla qawmin dadadu dulaysan baan ahayn ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad naga dhigay buulay markaanu arab ahayn dhulkayga joognay dad dulaysan baan ahayn jirnay laakiin ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diintatan haddaanu ka raadinay buulayey sharafta meel aan diinta yada hayn ilahay waa nadulaynaya ilahay diin buu nagu sharfay waxaan diin ahayn hadaanu sharaf ka raadinay waa duloobayna waxaan uga dan leenahay waxaan uga dan leenahay qofku mu'taz bi diinihi inu rumaysnaado in wax ka muqayn inaanu ogeyn bidbid kana duyeynaanu qiimo badan ku lahayn taas waxay keensanaysa inuu diintiisa xoog u xajisto ilahay isagoo nabi maxamed la hadlay alayhi salatu wasalam ومن ورائه سحابة الله هذا ليه وحل إليه فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون إلهي وحوله حجسو فاستمسك بالذي أوحي إليك وحي الوسو وحي يدي حجسو ويجد سحاباتك السوغنت إبا إلهي ليه جدق منباتك التاغنت وإنه لذكر لك ولقومك قرآن كاسي وحي غاية دين تالغو سودة جينا شرف بكوية هاي أذيك يطلق بابا إلهي لي إلهي نويدين ويدين دونا مركا وحي وقوقها لسنائنا ننسي سنن محي وحليته من كان يريد العزة فلله العزة جميعا الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا راهو حلاني شيء كوات حويان انو غربدان كغبخنو وخي اهل الكتاب كي هور الهي كتلمامين كغبخيين انو كغبخنو وخي صحابتي النبي محمد عليه الصلاه والسلام كغبخداي انو معتز كو اهانو دد كفانيه وان قرسنين دينتا ترينينو نقانو